kulankan oo ku saabsan horgelinta ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee la socodka arrimaha doorashooyinka dalka oo maanta Muqdisho ugu furmay bulshada rayidka ayaa waxa ka soo qayb galay wakiil ka socday dowlad goboleedyada maamulka gobolka Banaadir haweenka iyo xubna ka socday odayaasha dhaqanka madasha kulankan waxa lagu soo bandhigay caqabadaha laga bartay doorashooyinkii ka dhacay 2016kii Soomaaliya iyo kuwa hadda taagan waxana madasha ka hadlay gudoomiyaha bulshada rayidka mudane Ismaan Muhiidin Shaatah siyaasadeed madama doorashada ay la mid tahay doorashadii dhacday 2016ka oo ahayd doorasho dadban oo aan ku dhisnayn dastuuri oo ku dhisan heshiis siyaasadeed waxaa laga maarmaan ah bulshadu inay qayb ka qaadato qaybta ay ka qaadanayso waxay tahay inay talo ku yeelato inay la socoto qaabka wax u socdaan iyo inay og yihiin waxa ka soo bixi karo inay yihiin wax dad iyagu ah si taa u hirgasho waxaa mas-uul arrinta iska saaray bulshada rayidka oo rabta inay arrinka buuxiso oo isku xirto sidii bulshada ay ula socon lahayd habkay u socdaan doorashooyinka iyadoo taa laga duulayo waxaa la sameeyey xurun la yiraahdo xurunta la socodka doorashooyinka oo leh dad u soo tabiya meelaha doorashooyinka dhacayaan siday wax u dhacayaan waxa ka socdo waxa qabsoomay waxaan qabsoomin wixii lagu guuleystay waxaan lagu guuleysan sababihii aan lagu guuleysan intaba ku soo wargelinaya xurunta xuruntana ay la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed waxyaabihii dhacay si ay u dhaceen mar haddii bulshada lala wadaago xaaladda doorashooyinkii si ay u socdaan waxaa markasta ka soo laabanaya bulshadii talooyin waxaa ka soo laabanaya aragtiyo waxaa ka soo laabanayo fariimo ay u diraayaan marka mas-uuliyiinta oo ku aadan sidii marka wax loo sixi karo ama wixii qaldamay si wax loogu qaban karo waxaan runaa marka fariimahaas ka soo laabanaya bulshada xurunta la socodka doorashooyinka ay la wadaagayso maalin walbaba wixii dhacay talooyinka ka soo laabanayo bulshada iyo fariimaha ay soo dirayaan waxaan runaa cid fariimahaas qaada oo gaarsiisa madaxdii iyo mas-uuliyiintii ay quseysa ciddaas waa dad aan isleenahay waa dad muxtaram ah bulshada sumcad ku leh runtiina warkooda meel gaarsiin kara bulshada fariimaha ay soo direen iyo talooyinka ay soo dhiibeenna ku kalsoonaan karaan inay dadkaas gaarsiin karaan meeshii loogu talagalay shirkan ujeeddada ugu muhiimsan waxa ay tahay maalinka saddexaad inaan ka soo saarno guddi oo ah dadka hadda aan sheegeyn muxtaramiin ah oo runtii lala soo wadaago wixii dhacay wixii bulshada ka tirana ila soo wadaagaan gaarsiiyana meelihii ku habboonaa in la gaarsiiyo dhanka kale qaar ka mid ah xubnihii ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada dalka ee qeybta ka ahaa kulankan ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo caqabadaha taagan waqtigan sida aan nabadkooda heli lahayn sida qalaad hadduu dhaco aan ku samayn lahayn sida haddii ay dhibaato dhacdo kuxad gudub u dhaco aysan noqonin maxaa tirada tii 16 kaleeto aan waxba laga soo qaadin meydka laga tilaabsanayo inaysan dhicin ay dhacdo mid lala xisaabtamo ee guddiga khilaafaadka mar alla markay noqoto ee ayaga iyo maxkamadda sare isla marka la isku xiro haddii kaleeto waxay noqonaysaa tii oo kaleeto waxaad ogaataan 2025 ma gaarayno haddii aan noqono waxay noqonaysaa dantu kale oo sharci ka sii culus in la keeno haddana aan sidii noqono marka waxaan rabnaa aan ducaysano ilaahayna aan barino islaamkan wuxuu ku macaan yahay waxay tahay nadaafadda wuxuu ku macaan yahay waxay tahay runta wuxuu ku macaan yahay waxay tahay cadaaladda haddaa intaas la helin waxaad ogaataan lama helayo dad saafi ah mana helayna dad baarlamaanka aan geysano oo noo shaqeeya haddii halkan waxa la soo jeedinayo ama discussionka laga sameynayo laga doodahayo debate kastoo dhex mara wuxuu noqonayaa insha allahu tacaala mid wax lagu saxo wuxuuna noqon doonaa mid la dhaxlo generationka dambe naga dhaxlaan ama iftiimiya waxa la qabanahayo waxa ay yihiin oo aan gudbin karno marka saas waxa weeye waxaan leeyahay hadde maanta looma kala maqna sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in wax fiican naga soo wada baxaan maxamed cabdiraxmaan xasan dalsan tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank
فایدهایی که پریمیر والد و حاکم دا. وادسکی دیوان گلین کرتا ادیگو چوگا گوپ تا دا. داد کانا کانکا کولا هین بنگیگ پریمیر و ایسکی دیوان گلین کران پریمیر والد. دوکامه دا یه گناسیه دا کل دوان اید وحوگا ایبسن کرتا. لعگه ها وحبرش دا عافی ماد کا کرانت دا اید کو بحین کرتا. لعگه اید او دیری کرتا قف کلی لگوگوناس و دیری کرا سفدود. اکاون که اگه ایو مستر کار که اگه پریمیر پانک اید کو حرک کرتا کنه معمولان کرتا. لعگه اید که دلبان کرتا اصحاب تا دا اما واد او گلان کرتا لعگه لگه سو دلبادی. دقاقه لعگه ها گنه واد کلاسو عن کرتا. گناسیه دو وحا ای لیهین اب او گاره او ای کلاسو عن کران حوکتا لعگ بحنتا معا میشو دا. انتا ای اینکه بدن با کهل اب که پریمیر والد او کلاسو دگ حد دا بلی استور که اما اب استور که. Thank you.